مسؤولين كثير سن مامل قبلات كبنت لان هي حركة كجري حرونتا البصرة كلينيكا وحرون كشقين دونتا داوين تحنونا دا اندها يولي بعبركا قرست اوكيالها تاسو لغي هرقلية مقالة بوساسو بلشادة قيبه دا كالدوان ايا هوري وقو سفر جري مقالة قرأ هو يولي بكونفورتا صوماليا حدا وحي كدن بيه داوين تي اندها وحي كهلي دونان حرونتان او لوغو فدودية انا كباق صدان سفر كا يولي بخرج كبادن كقب حجري وحانا حرونتان اي بحين دونتا اديقية دا او بحيو دكتر عبد عاسيس دا خطر تركا اندها قرأ هو dafurka xaruntan waxa ka qayb galay nabad doono maamulka gobolka kan degmada dhalinyaro iyo guliba siyaasiyiin dr maxamuud abdullahi bilow ah asaasaha xarunta cabirka indhaha iyo qorista okiyalaha ee albasra ayaa sheegay in fikirkan xaruntan ay timi kadib markii ay badatay baahida ay qabaan bulshada si looga faa'iideysto xaruntan cusub ee albasar magaalada wax ku soo kordhinay mashiin casri ah sida mashiinka slid lamka oo lagu fiirinayo xanuunada indhaha ku dhaca iyo mashiinka cabirka biyaha indhaha ku furma sidoo kale waxa ku soo kordhinay mashiinka la yiraahdo auto refractor oo casri ah waxaan kale ku soo kordhinay magaalada muraayada casri ah sidoo kale xaruntan insha Allah waxa rajaynayaa inay cusbitaal isu beddesho aan ku sameeyno qalliimada iyo qalliimada indhaha magaalada nabaahi weyn baa loo qabay insha Allah waxa isku dayna inaan xaqab tirno ku soo dhawaada insha Allah دكتور محمد محمود عبدي عاقل ليبان صالح انجينير عبد الرحمن محمد يو اسدواها وسارد عدالته قبل كبري عبد القادر عبد الله شري ايا سي وداجر او بوغاديه دكتوركا هلكن هرغليي اينا وها وي سو دوين دكتور سو دوين او نغا هلو ديين دغدومي محمد المربا ونو شيغا ميل نوغما سوخدو دكتوركو وا ابن البلد واينا وها وي عبد الله بلا نور عبد الكريم ويسنا وخضراء احمد سعيد افعسه ميل او نوغا سوخدو ميشان ميل اوغا سوخدو مالها كلي انغا لا ربا وا امدل وا ابن البلد magaaladaas isagu waxa way dagaal dadaalkeedii falankeedii si uga hagar bixilaa oo galaaya inagana wixii ma taqaana garab istaaga dhirri gelina baritaaba inaga in nagala raba doktor mar labaad mar saddexaad soo dhawayaan ku leenahay waa qaybti kale oo laga furay magaalada Boosaaso xarunta Albasar waxaan leenahay waa hormar soo kordhay waa wax la sugeeyo weyn magaaladana wax wanaagsan bay u tahay in hormarka iyo ilbaxnimada iyo xadaarada ganacsigu si socdo wax walba oo boosaaso la keeno oo khayr uu ku jiro way u baahantay siiba marka ay noqoto wax ku takhasusay dhaqtar ku takhasusay indhaha doktor maxamuud abdullahi bile aad buu ugu mahadsan yahay arrinkaas wax xil loo baahnaa oo ugu qiimo badnaa weeye ilaahay ummada lixdiisa lixaad waa indhaha ugu qiimo badan waa u baahan tahay boosaaso in muxuu ahay loo soo dhaweeyo dadkan dan yarta ah danta muxuu ahay tabartoodu yartahay teresfoorka ay u galaayeen aad baan u soo dhaweynaynaa waa loo baahnaa looga baahnaa aad iyo aad baa loogu baahnaa meel dheer baa loo aadayay waxaan kale oo aan runtii aan ku soo arkay meesha xaruntooda dadka u badan oo taga meesha taga waa dadka ka taga goolka bari dadka meesha hoganaaya aad ku jooga waa dadka goolka bari ka taga insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa in marka hawshii safarkii laga baaqsan doono sidoo u sheegay editorku baan loo taan la kulmay qaliimada insha Allah waxa iman doona doctor Cabdi Axiis oo markii number fiican noqdaan asaga iman doona wixii laakiin daaweynta iyo cabirka hawlaha insha Allah doctorkana qaban doona ugu dambeyntii xarig jirkan waxaa xarunta si wada jir ah u sameeyay gudoomiye ku xigeenka gobolka bari maxamed dalmar bile iyo waliba siciid garoon ah ku xigeenka duqa degmada boosaaso ilaahay baan uga mahadnaqayna maanta inuu halkan inoo keenay aniga kan waxa niyadeyga jirtay inaan dhawaan garow uu aado cabdi axiis indhaha iska soo cabiro marka aad iyo aad ba farxad igu tahay inaan qofka koowaad ama labaad noqdo oo halkan cabir iyo muraayada ka qaata marka doctor waxaan leena soo dhawaada ciyaalka iskuulada ka dhigtay laba ciyaal iskoolka ay dhigta saddex ciyaal ay dhigta laba kamida garaday qaateen garowga naga soo sameeyay magaranaysa dugsiga maartay muraayadaha haddana dhaqsaan u keenin doona hadii laan ka dhigo sababtoo lixdi bilood marin la cusboonaysiiyo bay ahayd dhawaan ba qorshay waa inaan geeyo oo kaxayo geeyo garowga aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa xafladda iyo kulankuna waa inoo furan yahay Yuusuf Maxamed SBC Boosaaso ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg
abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.